maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad oo ku sugan dugsiga tababarka Harqaboobe ee degmada Gurceelo ay dacwadoodu halkaasii u fariisatay saddex maxbuus oo ku kala eedeysan kamid ahaanshaha maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo askar ka qayb qaadatay dagaal beeleedkii ka dhacay xadka Galgaduud iyo Hiiraan. Fadhiga maxkamadda waxaa daahfuray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulla Aadan. eedeysane dable xooga 33,004 Cali Xasan Maxamed 40 jir ah, ina Faadumo Cabdulla Guuleed ku dhashay degan Gurceel. Waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka tagtay goobtaadii shaqada, ciidanka ee uu taliskaaga kuugu ogaa, kana qayb qaadatay dagaal qabiil adigoo ku hubaysan qori AK-47 ah ee uu qaranka leeyahay, adigana aad ku qorneed. Eeddaasoo ku xusan qodobada kale ah 223 444 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 4,107 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Eeddaas lagugu soo eeday waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas laygu soo eeday waan galay, ma gelin dood ayaan ka qabaa. Inta ay dacwadda socotay waxa ay dood dheer dhex martay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad iyo weliba qareenkii difaacayay eedeysanayaasha. Abuukaataha u doodayay eedeysanayaasha ayaa waxa uu maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashani loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya. Wax dhibaataana uusan ka geysan meeshaas, sababtu meesha uu aadana ay tahay waalidkiis oo asaga ku xaq leh, cudow xaq leh aysan jirin. Codsiga wuxuu yahay in la siiyo xorriyadiisa, la siiyo qoragana oo asagu iska lahaa shaqsiyantiisa. Codsiga wuxuu yahay in xorriyadiisa la siiyo, shaqadiisana loo fasaxo. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo adeegsanaya qodobo dastuuri ah ayaa ka codsaday gudoonka maxkamadda in la marsiiyo ciqaabta u qalanta eedeysanayaashani. maadaama Cali uu qiray meesha laga soo qabtay inay tahay goobtii dagaalkii labada beelood uu ka socday, maadaama saraakiishii ku markhaatii furaysay garsoorkii hortoodana ka caddaysay in Cali ay soo qabteen asagoo qori AK-47 boosh wato, tali unagana ka ah maleeshiyaad beeleed oo qayb ka ahay dagaalkii ka dhacay deegaanka Matabaan iyo Maxaas inta u dhaxaysa intaasoo idil markii garsoorkii uu ka hor caddaatay, waxaan garsoorka ka codsanayaa in la mariyo Cali ciqaabta qodobadii aan ku soo eeyay oo xafiiska xeer ilaalinta ay ku soo eedeeyeen oo dhammaantood meesha ku wada qoran. Gabagabadii waxaa maxkamadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulla Aadan. XW xooga Axmed Isaaq Nuur eeddiisuna ahayd Al-Shabaabnimo, kuna eedeysnaa qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Halkan ayaan ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonto. Wabillaahi tawfiiq. Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Gurceel.